munaasibadan ayaa si rasmi ah loogu daafuray agabyo kala duwan oo dowladda sacuudiga ugu deeqday soomaaliya, waxaana loogu magacdaray daafurka mashruuca agabyada daruuriga ah ee qoysaska kasoo barakacay goobaha abaaruhu ay saameeyeen ee soomaaliya. Waxaana si wadajir u fulinaya hay-adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka iyo urur goboleedka ururka iskaashiga Islaamka, iyadoo mashruucan ay dowladda sacuudigu ay soo dhexmarisay xarunta gargaarka iyo bini-aadamnimada ee boqor Salmaan. munaasibadda waxaa goobjoog ahaa safiirka dowladda sacuudiga u fadhiya soomaaliya, ambaasador axmed bin maxamed almuwallad, gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud maxamed cabdulaahi, safiirka urur goboleedka xafiiska ururka iskaashiga Islaamka ambaasador maxamed bamba. ugu horreyntii munaasibadda waxaa furay safiirka xafiiska urur goboleedka ururka iskaashiga Islaamka ambaasador maxamed bamba maxamed. وطبعا هذا المشروع هو من ضمن سلسلة مشاريع يمولها مركز الملك سلمان للأعمال الإنسانية وتنفذها منظمة التعاون الإسلامي، ونحن بهذه المناسبة نشكر باسم منظمة التعاون الإسلامي مركز الملك سلمان ومن خلال حكومة المملكة العربية السعودية. سفير كدولة سعودية وفرية صومالية يمدها حرونتا ملك سلمان أيادن كودا مناسبة كهلي. في هذه المناسبة نود أن نوجه نداء إلى العالم أجمع أن شعب الصومال الشقيق يواجه أزمة إنسانية حادة. نتمنى تضافر كل الجهود وتلبية النداءات المتكررة التي وجهتها الحكومة الصومالية لتقديم الدعم اللازم للشعب الصومالي الشقيق لتجاوز هذه الأزمة، وأن هذا لن يتأتى إلا بتضافر الجهود. حتى الآن الدعم المقدم لا يرقى إلى المستوى المأمول. أيضا ينفذ المركز الآن مشروع الكسوة والمواد الوائية والمخصصة للنازحين المتضررين من الجفاف، ويأتي هذا المشروع بالتنسيق والتعاون مع الشريك المنفذ منظمة التعاون الإسلامي، وبالتنسيق مع هيئة إدارة الكوارث في جمهورية الصومال الفيدرالية. gabagabadii uu raisi kooban uu tv-ga qaranka siiyey gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa ka warbixiyey mashruucan ay daafureen maanta. Mashruucan waxa waaye dowladda walaalahan ahay oo Sacuudi Carabiya ayaa runtii wax aad loogu baahnay, oo runtii annaguna laftikeenna aan sugaynay inaan arrintaasi wax ka qabanno, ah in dadkii barakacyaasha ahay loogu deeqo dhar iyo oo hoy dharkii loogu deeqo, kadibna ay maacuuntii iyo teendhooyinkii ugu soo daraan. Xilliga hadda lagu jiro waa xilli qaboobe, runtii aasoo gelayo, roobkii ayaa bilaabanayo. marka mashruuc xilligiisa ku yimida waaye, mashruucaasaan meeshan ku daafuraynay, runtii dowladda walaalahan nahay ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo isticmaalaysa hay-adaha OIC iyo King Salman ayaa runtii maanta meeshan ku daafuray mashruucan oo hadda bilowgiisa uu yahay 15,000 oo qoys. runtii annaga hay-adda maaraynta masuuliyiinka qaranka dowladda Soomaaliya waxay dib u cusboonaysay muddo bil laga joogo. runtii waxaan isku dayna runtii inaan deegaanada inta badan gaarno. waxaan sameynay oon abaabulnay hay-adihii oo internationalka oo aan ku tartargelinay inay mashaariicda mideeyaan oo ay meelaha looga baahan yahay gaarsiiyaan, annagoo kaashanayna una fududaynayno mashaariicda iyo waxqabadka ama ha noqoto gargaarku inta badan waa gaaray gobollada dalka. gobollada qaarkoodna aniga ayaaba soo maray oo sida Bay iyo Bakool iyo Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne aan ka tegay. xamse raadiyo warbaahinta qaranka Muqdisho.